رجاسا كل التين سنة إيه وحيدين كشيرين معانا كخيلنا ندوات يا سك استوى خلاص إنه كشير ما كان ليس ما كان واحد الله يساك وساك إنه يو يسوق لي هلا تاجر غير عودل عودلنا برعي أما ده ولقي بواد بأفكار وكهاد التقانة لكن في المترو في المترو إنا كيره في ريونس استخدام كايرة إنا محوها إنا بعلول أي دليل لادي إنا بعلول بك جح مسيل لادي والله جو عدي جنا يو لجو عدي جنا يو وارو صقرة وكم حيارنا لأن لبلا ما مرة عدد كهاد لين يا وبقيا بقيا ما بقي سوى ملنا كلي الله يستو قف رجنا يقوه دي الله يستو أيام الله الله ينبا حبارة وضرين أيام الله الله ينبا ونرش الإلهي إلهي وحكوير عيس كون نورو إيا الشرف يا شرف إيا عيس كون نورو أي إلهي كوير لكن سي إلهي كمورن dulinimo qaado ka dagaalan buu ku dhul dulmiga dulmi socda hadii aan baha wada joojide waan waa dulmi umad ma lama wadaye waxa ay sagar laadin bal ilaahay baa ku dhari afar oromada gudaha ay hargeysada waxsay ki hilib leahay shahri ee wada jiray ilaahay oo naxariisii janna ka waraabi sheekhi sheekh aan siiro ayaa dacweeyo inuu ruuxana wadan waa dulmi caankan مركزو هذا شيء خاصي ويرحم صدق تسمتيل كان الله هذا الله أفر بلوك بانو لك مركي بوحا بين وانيك وحاكو شقي سنية ايك وانيك وحاكو شقي سنية كيبا اهلت صفر سنية اهلت كي سيو دلون بالله ما هو يضع مالا حيد مركز لك تكسيني سي زابها ونحلك يا دوغا marka ilmaadeerayaalo hargeysa hargeysa horena waan idin ku sheegay anima kale dib idin ku celiyo hargeysa ayaa isaa qow laga baabiinaya oo amxaarka gudaha ee inagayna sheeganaya ee aan ahayn ee ku shaqeeya sistamka amxaar waxay sheegeen way ku wada warsadeen inay leeyihiin sagaar uu halkaan ninka hadlayo uu leeyahay saadka nin ugu qoray iyo percent iska qaato ay la ino sheeg hay islaash qoray qaar ba keenay saaqa oo ku shaqeysta percent jibeelay marka adigu waxa ku shaqo ku shaqeysanayso umadii meesha lahaydna aad fiirisay xagaa ku socota marka waxaan leeyahay نمي يو ريك بيوت كا إذن كو الصعودة إيه آدار اكتان ريك بيوت حم با إذن كو الصعودة ناقي إيبا لإذن كو دا قاضي أبيهم باك لو وستين أووغين باك لو وستين يا السلام آدي يا دارب تكو السلام يا آدي يا وقت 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 ما سوى إيه هاي وضع كان سمكا سانة سلام سيدة أصوات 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 أنا كان لقاها اللي يرى كل موضوع والسة ونكا عضوها نفسه إلهي سبحانه وتعالى إلهي يبهي لي أنا كان سوف دعي إلهي دول من إلهي دول من الواهي أول كم كان وانا بغشا صلاة توس أبت توس إلهي دول من أول كم كان بدك على عبسي قلت أني ما هو يسكي السحان بطر بو من كادوك هو الوي السحان ما لقى كذي بس بأهم كي سواحي كلاعي أنا بالسعودية بأول على نهاية بمرة شيء ما لا محل قوة قوة لبتها من أسرع هدول يجي وأنا مستوى معي وأنا هو ده كاتر وعلى كل شيء تيجي تروح واحد وحرا ما تعرف ده سدر أنا كان نبص يو دور هني إيه بلام بأول أي سبب يسيك وما تسوى معي ما نسي السعودية أنا ما نسي قوة ما لقى ما أسرع أنا جالس بقى واحد وأنت وعلى كل شيء تيجي يا بنت أنا ده هلا بيا taasna waxa weeye waa oo ummada ku dhacday darigii maxamed siyaad kale markii sagaal soo wadaadii ma qasdeed ee taas waxa ay leedahay baa Soomaali oqobada ku dhacday ee boo hadda waxa mudabowladu wuxuu yidhi ordoon baa lagu itaxaamayaaba
qofkii diinka hadla waa la qabanayaa, dadkiina waa fadhiyaan. Waa musiibooyinka waddan waxaa la rabaa inay xaqa lagu heliyaan. Qofka haddii dulmi lagu qabanayo inaa war dulmiga laga daayo, taas abti marka waxaan leeyahay ninkaas oo u soo ducaynaa miskiinka khayr badan buu fari jiray. waxaana ii sheegay habar jeclo inay dhaleen oo lixid la yahay oo la degan yahay oo 18 qof oo silsilada ku xirnaa oo xataa qaar miirkooda fiicnaaday guryo u dhisay oo taakulantu samayn jiray ilaahay cashirkaana seeka qayb qaadan jiray. dadkaas habar jeclo u badnaayeen mari maalin walbana waa lagala dhexbaxayaa, waa wiilkoodii, waa seedigoodi, xiidkoodii wayna agtaagay. marka waxaa u malay calaa mas-aal baa fuulaysa wallahi reer. haddii maalin walba wiil abti u yihiin oo seedi u yihiin oo haddana daryeel u sameeya dadkooda waa laalaa oo sababtalo waa lagala baxayo oo lagu bahdilayo reerkaasi. reerkaasi taariikh badan bay galayaan haddayse waxa wax ka bedelin. midda kale abti aniga kale oo hadda aad dula yaamaxeed waxa dhegeystana odayaal gibina ka hadlayay inaad dhegeystay kale maqal gibinaba kale waxna mushaahidiin baana qofkaa ka maqalnayna doorasha ka maqal halkaas kugu farinaa wesha waa tobanayo oday oo kuleed mujaahidiin baanahay oo soo dagaal gibinaba ka hadlayay ninkaa doorasho ka maqalaa ama badda arimo badan iska hadlaa wejiga salaarta kudhu farinaa wesha bal ka wara marka odayaashaasi markay hadlayeen waxay leeyihiin dalka annaga usoo dagaalanay waa tobanayo reer gibinaya qof allaale qofkaa doorasho ka maqalayna bal doorasho kuleed maxaa gee doorasho lagu qabtay waa madinaynaa lii marka odayga buusana shalaadka u jeeda ninkii noqtaane ee etoobiya aaday oo jiisu waa iska ballaaran yahay maayaanta qorshama ma wada shalay shalay xeradii ugu weynayd amxaarada ayay amxaaradu qabsatay ka udhe dagaal baa kaga socda goboladii amxaarada goonar goonar maya goondar baa qabsadeen amxaaradu oo ninkanay dilaya oromkaa laga qabsada isagii baa baroranaya waa kuwan etoobiyaanka oo yeelayeen badahan uu nagelaya waa maxamed wuxuu doonaya etoobiyana lagu kala daayaro sida koronka dee waxay ka doonan waa ben o f eg dadkana la baqdin gelinaya hebel hebel miyaan maqal sawirkay quutaan dee hargeysa sawirkay masaariif ka dhigtaan afio kula gabtay ninka buusaa dabankii garxajiga horta intuu bartay uunbaaleya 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 wallahi waa uunbaaleya wallahi dabankaasu reer nin ka fulaysanna labada lugood saa isugu garaacayaa ya xalay waxaan arkay xalay waxaan arkay baabuur uu silactu soo saray marinayo intii aad reebteen firirkii idinka haday ayuu mar celef weyn geeyay lama qaybsamayaane firdhirkiibuusoo dareeriyeyabtiteedu soo xiraya mar nuuxtaan etoobiya u dirayya waa wacday kugureynaya nimankaa wallahi wallahi reer garxaj abti oo laba gaari wuxuu kaga tegay ood weyne abtiisa gowdhade waxaa saaranina waa habar yoonis gowdhe iyaduu iyagii buu yihi isilaaliya bal ka waran midda kale abdi oo dalba orta dhibaatada jirta reerka haysta waxay taadla taqaana orta reerku waa reerka malawey laakiin dhibka ugu haysataayo waxaa ku dhaca orta ninka kaguu fahmay reerka aada buu yaqaanaa labadanoo madax xeerana goortuu arkuu sawir la galaya u yeeranaya sawirkii ugu dambeeyey way ka diidee wuu isticmaalaya murta kuwaana dad kale oo aguusgureeda intaas ku haystaa ma jirte haya abti egeg maxay ahaydeen raxmo iyo fiime ninkii ay toddobada casho kaga saareen meesha war muuse maanta sala tule abtio ilaahay bar dad waa weynba intaa waa soo jug sida loo hadli jiray waxa kale uu laafcaarood ilaahay gacanta u geliyay reerkamarte rubaato gacanta u geliyay waxaas oo wuxuu ugu talagalay garxaj ugu talagalay ilahay meesha ku baabiyey ninka waa run maanta muxuu hayaa marka waa bilanigste waa bilanigs maya waxaa laga sugayaa oo looga baqayaa oo anigu uxixiraya oo dadku dilaya oo wax u sameynaya oo afka u taagaya waaqoni waxaan is midda kale doorashada maanta doonaya maxay tahayba doorashaa ma jirta nacam waxaa moodaa inuu isticmaalayo dadka caqligooda ku ciyaaray waa hambaaleynaya daaruu sheeda saaraya nacam aad baan aad baan muuse wuxuu noqday reerka aad buu bartay reerka wallahi aad buu reerka u bartay
صح